fadlan hadaba intayna barnaamijka hore soo gali waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirado channel-ka ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo wareysiyada isdaba joog aad u hesho hadii aad hore u tiri ama aad sameysay waad ku mahadsantahay fadlan hadaan ugu cusubtahay mar labaad subscribe dhe channel-kana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho siina share garee la yaabtay hadalkii lama filaanka ahaa ee ka soo yeeray mudane shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya oo ahaa hadal filan waa ku noqday guud ahaan ummadda soomaaliyeed kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore shariif sheekh axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magiciisa iyo sharafkiisa kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore dowladda soomaaliyeed madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa hor socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada badqabka iyo amniga guud ee dalka ummadda soomaaliyeed waxay maanta hiigsanaysaa horumar iyo nabad cid kasta oo hoggaan soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinka iyo rajada shacabka soomaaliyeed